محكمه سره ايه رعفان كعدمه قلب كسيده يدنبيده علوس ايه بوتلان ايه حكونا يسوغو جيلا دل ايه حكمت مقوحا يكوري ديشان اسكري او كدر سنا عدمه بوتلان كوا اسوكو ايه ديسنا دلال ايه جيستين لابا كميد احشان تا اسكري ايه محكمه دو كوحو كنتي بحين تمك هل كسدح كميد احنا ايه محكمه دو كوحو كنتي دل توغشاء edeysanayaasha dilalka toogashada lagu xukumay waxa ka mid ahaa Axmed Gaagaalo oo ku eedaysnaa dil Boosaaso lagu geystay sanadii 2015kii Allahu naxariistay tarii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Xasan Shiir Amaan fadhiye maxkamaddu ka yeelatay kiisaska xukunadan ayaa waxa fadhiyay xeerilaha guud ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gaashaanla sare Maxamuud Faarax Maxamed iyo garsooriyaal ka socda maxkamadda sare kuwaas oo Boosaaso u yimi xukunadan iyo kuwa kale gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka socday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunada maanta ay taariikhdu tahay 6 bishii 2020 maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Rafaanka iyo dambiyada culus waxay xukuntay 5 kiis Rafaanle oo kala ah Axmed Aadan Maxamed Gaagaale waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho waxayna u xukuntay 67 halaad oo ahaa xaq uu isagu yeeshay oo lagu sameeyay shariicada Islaamka waxayna ku xukuntay dawladda Puntland oo ahaa dhaawacii gaaray xilliga la soo qabanayay lambar 2 ayaanna Maxamed Cabdi dil toogasho Axmed Maxamed Muuse dil toogasho لمبر أفر عبد القادر أحمد محمد مكتي مرحومك بقول حلاد عبد القادر أيان محمد مكتي مرحومك بقول حلاد كيساس كاس وحي أهاين شنطة رعفان لياشا حكومة لياشا أها ورعفان كسوغاتي وحي أهاين شن أسكري oo geystay dilal horey u geystay kuwaas oo ahaa gacan ku dhiglayaal saddex kamida waxay u dileen saddex askari oo kale waxay u dileen si bareer ah waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho asbaabta ku kala bedelay yihiin dilalku labana waxay ahaayeen kama labada waxa weeye waxa lagu xukumay magti diyadii sida sharciyada islaamku qabto iyo qaanuunka dalka u yaal waxa ka jooday diyooyinkii waan lagu heshiiyay waxayna maxkamaddu ku xukuntay in magti la kala qaato iyo in ay xirnaadaan inta ay dhammaanayaan kiisaskoodu oo ay soo dhammaystirmayaan magaca la kala lagu heshiiyay sidoo kale maxkamaddu waxay halkan u joogtaa magaalada Boosaaso oo ay safar ku joogto kiisas badan oo ah kuwa argixisada ah kuwaas oo iyagana insha Allah dhammaan dhawaan la soo saari doono xukuumadooda haddana process ku jira oo socda insha Allah kuwaasuna waa soo gabagabonayaan asbuuca kan socda Xasan Maxamed waa Bari Xasan Kayid Shabelle TV Boosaaso